gabadhan waa badriya waa gabadhii laga been abuurtay ee la yiri khaliil macalin bashiir ayay waashay oo lacag fara badani ay ka dhacday afka ayay furatay fiyuus ha ku raadsanine walaalkiin dadka la joogo garab buu idinkaga baahan yahay badriya waxa ay dhaleeceen iyo eedeen kulul u soo jeedinaysaa kow dad caan ah oo youtuber soomaaliyeed oo ay sheegtay inay ka been abuurteen labo dadka khaliil iyagoo arkaya in dhibaato maskixiyan ay hayso kamera ula soo baxay ee muuqaalka ka duubay kuwa la jooga ayaa ugu xun kuwa ka dhaadheer ka la jooga ee heesta u shiday ee damiir taabanaya kadib qoraalku man waaweyn oo social mediaha caanka dad baa soo qaatay been bay soo qorteen waxay yidhahdeen gabar baa ninkan lacag ka qaadatay jacayl uga baxday khaliil ilaa hadda anugu waan jecelahay qofaan ku doorsanaya male anna waxaan aaminsanay inuu isagu jecel yahay dhallinyarada soomaaliyeed ee waddanka maraykanka ku sugan khaasatan halka uu khaliil joogo oo ceebtii ugu xumeed ay haysato khaliil macalin bashiir waa kuma laga soo bilaabo magaalada muqdisho idaacadihii uu ka soo shaqeeyey siyaasiyiinta madaxda waddanka soomaaliya soo martay ee kaamiramaanka uu ahaa ilaa iyo aadistiisii maraykanka jacaylka dhex maray badriya ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan waqtiga idin wacnado ku soo dhawaada saxaaf janal maanta muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore wuu ka xamaasad badan yahay waxaana lagu soo bandhigayaa muuqaalkan gudihiisa caddeymo rasmi ah badriya oo ahayd gabadhii laga been abuurtay lana yiri iyadaa waashay markii ay lacago fara badan ka dhacday kadibna waddooyinka ugu tagtay ayaa afka furanaysa oo caddaynaysa qodobo aad muhiim u ah waxa ay ku tilmaamaysaa qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan waddanka maraykanka dad aan damiir damqada iyo dhiig soomaaliyeed ku jirin isla markaana badowyaal ah maxaa sababa in badriye intaa in la eg ay dadkaasi tilmaamo noocaasi ka bixiso iyo weliba qaar ka mid youtuberada caanka ah oo ay baallaha ka riftay runtana u soo bandhigtay haddaba intaan u gudagelin badriya oo sheekooyin aada u fara badan inooga sheekeyn doonto kadib waraysi xiiso badan oo ay siisay wariyaha caanka ah munasir maxamed waanu imaan doonaa balse markaan khaliil waa kuma khaliil waa kuma muxuu ahaa taariikhdiisa inta muhiimka ee bulshada ay kaga baahan tahay ogaanshaheeda khaliil macalin bashiir marka hore waa saxafi soomaaliyeed ama waxa uu ka tirsan yahay joornaalistiyaasha soomaaliyeed waxa uu ka soo shaqeeyey idaacada ka mid a kuwa magaalada muqdisho ku sugan haba ugu cuslaato ugana weynaato idaacaddii honafriig ee xilli haysan jirtay magaalada muqdisho walow markii dambe ay burburtay markii kooxda al-shabaab ay bililiqaysteen dagaalana ay soomaaliya ka dhacday waxaa dheer khaliil macalin bashiir inuu yahay dhal abwaan dhal fanaan oo waxaa dhalay qofkan aad arkaysaan ee halkan ka muuqdo oo aad idinka ku barateen qaar ka mida musalsalada magaalada muqdisho xilyadii ugu dambeeyey laga bahay laakiin aqoontiisa dadka saxaafadda iyo weliba artiska intaa in ka fog ay haystaan ayaa dhalay oo waa dhal abwaan iyo dhal fanaan sidoo kale khaliil macalin bashiir waxa uu ahaa ama uu hantay mid ka mida taytallada ugu culus taytal ay saxafiyiin soomaaliyeed qaataan waa inuu noqday kaamiramaanka madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka sheekh shariif sheekh axmed sheekh maxamuud sheekh muuse cigalle kaamiramaankiisa qaaska inuu noqday darajo intaa ka sarayso oo saxaafadda xilliga laga gaaro dabcan qeybta kaamirooyinka iyo farsamada ma jirto ay isleeyihiin dadka saxaafadda si wanaagsan ugu dhuundaloolo ama yaqaan intaa kadib xaaladii waddanka ka dhacay sababteed khaliil bashiir waxa uu u hayaamay dhanka iyo waddanka maraykanka intaa waa barashadii khaliil laakiin intaa kadib waxaa jirtay arrin yar oo ka dahsoon bulshada sidoo kale waraysi uu wariye maxamuud maxamed daahir carab oo biljamka ku sugan uu la yeeshay dhakhtarka dhimirka doctor xabeeb ayaa waxa iyaguna ay soo bandhigeen in khaliil intuu muqdisho ku sugnaa mar un uu xanuunsaday oo dhanka dhimarka uu ka xanuunsaday xilligaasina uu daweeyey doctor xabeeb meesha waxaa kuugu cad in dhibaatada xilligan haysato khaliil uusan ahayn wax maraykanka ama markii uu dibadda aaday ku dhacday
ee kasoo bilaabatay magaalada Muqdisho ba markii Mareykanka aaday waxa uu si saaxiibtinimo sheeko wadaag ay ahaayeen gabadhan lagu magacaabo Badriya laba sano oo ay saaxiib caadi ahaayeen kadib waxa saaxiibtinimadoodu isku bedelay jacayl oo waxa dhexmaray xiriir aan shaq Badriyo in muddo markii ay wada socdeen oo ay aad isugu faraxsanayeen ayay mar qoro weysay sheekada yana anigu dhameystirnay Badriya ka sheekeyn doonto bal marka hore Badriya soo dhawow su'aashii ugu horeeyso oo la weydiiyay waxa ay ahayd bal Qaliif Macallin ama Qaliif Bashiir maxriir baa idinka dhixiyay xaaladiisu xilligan ma la socotaa maxaa sababay in baraha bulshada lagu baahiyo in qaliil gabari ay waashay oo ay lacag badani ka dhacday ballantana ay kaga baxday in kale oo su'aalaha aanan ku jirin ayay ku darsanaysa soo dhow marka hore Badriya awl shee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh asxaabta dhamaantood soomaali ween waan salaamayaa inta wax rumaysanaysa beenta iyo inta xaqiiqada raadinaysa dadka walaalahayba dhamaantood waan salaamayaa horta aniga gabar soomaaliyeed baanay magaciga Badriya Axmed baaleerada Khaliil baanu asxaabnahay dad jecel baanu ahayn de wanaag mooyaan xumaan nagamayna dhexeynin muddo waan isgaranaynaa ilaa 3 sano xiriirkayga dhabta uu ku socday ilaa 9 bilood ama 10 bilood wiilkaasna isagoo wanaagsan baa iigu dambeysay 2 bilood baan waayay habeen dhaweyd intuuna hadda aan la soo shaacbixin buu habeen dhaweyd soo garaacay isagoo xaaladiisana fiicneyn haddana waan waayay isagoo shaaricida wareegaya ayaan ka war helay marka dad badan niman waaweyn oo social media aanka dad baa soo qaatay been bay soo qorteen waxay raadeen gabar baa ninkan lacag ka qaadatay jacayl uga baxday xaasha in maanta sumcadeeda lagu ciyaaro matiisa lagu ciyaaro wiilkaas uu xanuunsan yahay in aan wada duceynno maanta mudan yahay laakiin in lagu been abuurto oo anigana laygu been abuurto oo waxaanan ahayn layga sheego ilaah subxana watacaala raali kama ahan Khaliil ilaa hadda anigu waan jecelahay qofan ku doorsanaya male ana waxaan aaminsanay inuu isagu jecel yahay ma garatay marka walaalo anigu hadda waxaan dhinay in ubarra bi nafsi inaan yani naftayda bari yeelo isagana bari yeelo oo xanuun ilaahay u keenay aniguba aan la yaabanay sidaad ula yaabantihiin mooyaane aan wax maanta dhibaataa oo anigu u geystay ama qof kale u geystay ayna jirin dadka intay raaceen magaciisi ay facebookayga tageen ay magacayga keenay sawiradayda qaateen sumcadayda ku ciyaareen waxa uu sababa dadkii soo qaatay ee been abuurka sameeyay fa'afallahu amma salaf sidoo kale Badriya waxay ka jawaabaysaa in waxa haatan haysta Qaliil Bashiir uu yahay khilaaf iyaga soo dhex galay sababteeda uu xoogaa madaxa dhibaatada kaga dhacday shawaaricda wadanka Mareykankana uu ugu wareegayo maxay Badriya ninka kaga jawaabtay maya horta Khaliil qof iimaan leh oo muslima oo qalbi wanaagsan baan anigu wanaagsan baan ku tirnayaa dadka inta wanaagsan qof wanaagsan oo qalbi saafi oo qalbi abyada oo rizq ilaahay sii aaminsan ayaan horta ku tirnayaa ani isaguna dad saaxiiba ma ahan dad shukaansada keliya dad saaxiibo walaalaa ayaanu ahayn wax isku kaay diraya wax barabalaynana hadda ma u malaynay laakiin aakhir mara haddii markuu buuqu dhalanayay labada bilood mise bil iyo barad muddadii hadda ma garanayo iga maqnaa anigoo weysan ayuu Facebook nin weynoo hadda wadanka isla joogaan ayaa igu soo darsaday marka wuxuu ugu yiri waa Khaliil macaanta ilaahada Badriya waan la hadlay ku intaad ku maqnayd waan ku fadfaday waan ku xanaaqay yacni waxaan dhahay inteed jirtay marka waxaan ku anigana intuu iga maqnaa dhakhtar baan galay waan xanuunsaday waxaan ku doonaysaa fidyash uu soo diro maxaad saas igu dayacay dad garanaysa qof qofkii maqan jecel uu ka maqan yahay markuu soo noqdo de wuxuu ku sameyn lahaa iyo siduu dhihi lahaa sida kale uu isciil kaambiyay waxaanan ku ogeyn oo staffa baan ku arkay anoo la sheekaysanay video ka duubtay videogiisa hadda yacni aan la yaabo waxaan sidii inaan maxaa ku dhacay habeen maalin baan la hadlayay oo anigu ku dhex hurday meeshiisa oon haysta cadeyntiisa markii aan ka hurdayna wuxuu ugu dhahayaa dad iga tagtid shaaricaan tagay kolley waxaa markii la hadlayay waan ku gabay caruurtaydii baan gabay waan isgabay ana halkaas yacni qof ka shalaynaya wuxuu kale ku risqa ilaahay baa haya laakiin markuu ila hadlayaba Khaliil kana qaanay muu ahayn aniguna waxaan isdhahay wax kale kaanu malaynayay
marka maxaan kugu dhahay markaan ka seexday habeenkii maalintii la soo jeeday aan ka seexdayna waagu aan soo kacay oon camalkayga aadoon imidna waxaan arkay baraha bulshada waxaan iiga soo horeeyaan intu xanuunsanaa qaliil badriyo mar ayuu la soo xiriiray oo taleefan isaga uusan lahayn uu kala soo xiriiray xilligaasi ayay ahayd markii ay badriyo dareentay in xaaladda ay ku xun tahay master khaliil mar buu ii sheegay oo uu si cad iigu sheegay xilliyada kuleelaha iyo xilliyada qaboobaha marna waxaan noqdaa shutdown marna waan khafiifaa oo micnaheedu yahay labadaa xilli xillina anigoo idilba miir malihi xillina waxa uu yidhi waxa aan noqdaa qof fudfudud waa sida ay tiri badriya oo ahayd jacaylka khaliil macalin bashiir maya laakiin markii qaboobihii hadda baxay kuleylahan ku horreeyey buu wuxuu igu yidhi qaboobahaas shan dhaaw baan noqdaa kuleylahana khafiif baa igala anigu si yar buu igu dhiibay ma fahmin xanuunna kumaan ogeyn maxaan kugu dhahdaayey bas awal marki samarkii la galay isbedel iyo furfurnaan saa'ida baan ku arkay wax xanuuna uu ii sheegana anigu xashaa lilah ma jirto because qof uu rabayba hadda habeenkii dhaweyd uu ila soo hadlay uu aad u hadlay waxyaabo badan ii sheegay uu dhahay kaniini bin qaadan jiray yacni maskaxda ii dejiya adiguna waad sagaykii qosqosli jirtay yacni waxyaaba saasoon anigu aanan ogeyn baan ka ogaaday marka habeenkii igu dambeysay waxanuunsanaa waa garta iyo waan ku jecelahay lambarka hooyadiis buu ii soo reebay maamadiisa waan garaacay inay maqasho waa laga yaabaa inantiisa mar dhaweyd baan isla hadlaynay inkastoo iyadoo macluumaad ka hena saan u raadinaya u raadinaysay doonaysa in aabaheed la hadasho dadkan waxaan u sheegayaa khaliil hortaagan ee fiidiyowga ka duubaya ee hadhow intay qoraal soo qaataan been abuura inuu kuu hadlaya dharka muu wada dhigan waa kala waraysanaya hadlaye maxaad tabanaysaa maxaad doonaysaa la yidhaahdo war soomaali baa la yanti ilaahay laga cabsado fiyuus ha ku raadsanine walaalkiin dadka la joogo garab buu idinkaga baahan yahay anu maanta waan ka dheerahay waxaan u awoodaa inaan la hadlo laakiin kuwa la jooga intay hees u saaraan qalbigiisa taabanaysa ama dareenkiisa ka hadlaysa kadibna qoraal kusoo qoranaya ilaahay ka cabsada ilaahay wuu idin daalacanayaa ilaahay ka cabsada oo war khaliil inanku qofku isoo dhawaada dili maayo waa kaa bashaashka iska sheekeynaya qosleye maxaad tabanaysaa maxaa yaa ku xumeeyey yaa doonaysaana la hadashid caruurtaada maxaan kuu qabanaa ilan qof ma dilaya jidkaasu iska maraya wax yaroo barabalayno qalbigiisa lagu dejin karayo ayaa maxaan kugu dhahay nimanka caanka ah ee beenta iyo bala awaalka iyo gabadhbaa maxaan kugu dhahay qalbigiisa hadda lacag ka cuntay anigu lacagna kama cunin mana hadin haddana soomaali weyn baan u cadaynay inay hadda naa kale tinolishiisa ku jirin khaliil kalsoonidaasaan qabaa ma garad ilaahay wuu idin weydiinay samaa xadaydan khaliil weydiisan anigay weydiisan ilaahay weydiisanna ilaahay wuu idin weydiinay sheekadeedan tani waxaan ku soo koobayaa hadallo kala duwan oo ay badriyo ka tiri kow youtuber caan ah oo hadalhayay islamarkaana ay caddaynaysa inay ka been abuurteen waxyaabaha ay soo qorayaanna u yahay wax sal yaraatoona aan lahayn baaqna ay u dirayso sidoo kale waxay eedeen kulul u soo jeedisay oo u muuqday mid ay ku cabirayso in dadkaasi ay yihiin wuxuushiin kuwa inta hees u daaray moobeello la soo baxay ee khaliil ka duubay isagoo xaaladiisa sidaa ay ahayd waxa ay leedahay soo kama wanaagsanayn walaalka inaad niyadda u dejiso halka aad intaad duubto baraha bulshada aad dhigi lahayd oo sida aad u galleed war aniguna hay fadeexaysanina walaalkeena ha fadeexaysanina waan jecelahay jacaylkan u qabo waxa uu gaarsiisan yahay xad inaan aamino inaanay jirin xiriir uu khaliil leeyahay qof kale sidoo kale waxaan aad u jeclaan lahaa haddii waddanka sacuudiga oo aan jooga la iigu keeni lahaa la iigu garab siin lahaa waxaa ballan qaadayaa inaan daaweysan lahaa qalbigiisa deji lahaa sidii horena aan ku soo celin lahaa waa kan hadalladii ugu cuslaa oo ay badriye ka sheegtay waraysi ay bixisay soo dhowo badriye wuxuu igu yii waxaan ku uhi xageed ku maqnayd xagee baad jirtay baan ku uhi ilan intaas qof iskama maqnaadee cudur la-aan marka wuxuu igu uhi waan xanuunsaday dhakhtar baan galay waxiiga dhan xaggaasay jiraan ma haysto sidaa uu jidka u marayo u lugaynayo telefoon la-aanta u yahay baa ka daacada ka anigu haddaba codkayga waxaan gaarsiinaya inta ku taqaani inta garan doontii inta soomaaliya
خليل هدان أود ميل أن كلا هذا تعان وقدر لو حنا من سلال لا جد كوريد إنه في استعجل وقلبه قبوا منها ما هنا نقول نحميه لكن وحبي يتر لها هنون كأه واحد جرتا يسوق وحوقها أنكو حقيقتنا يو أفكي سيجا شيء ويصدر أن هيو قرار كاتسو قرتبان عدين يحتقفكو باهم وصوا بندق كري إنن كان دولد دي شيخ شريف وحوقها صور قادها مدحوينها لا وعبا كسو قاري حقاسي كان بالو ودن كي كتغي لغي يا بيبر دو عيدي بكاسنو برب لن كسو قاري لك قفل هدنا ندلاي هاي كو عاف انت سنة كفتنا هانو قدر صدا كو عاف ماد كقابا صوت دو بيكو ما دور صدان خليل سوغو سيداسا والله هادي سوغو سيداسا إذن كو ما دور صدان ما قراتي تنكالي داني يرادا مرايكم كجوكتين ماان تقدامتا إنا كسوا هوبل وقف قبل قلبي وناكسن وقف أبوان دلي وقف هيساء هانجري وقف مسلم ولا الكينا بلشده واحد بدن بوقا بنكراه دي اللي قرب استاغ نينا لا معيلو ما انت هداد وحديرتين ولا الكين قرب استاغ هادو دختر باهنيي هادو قران باهنيي هادي حتى ان قتين سعودي قال لي كان انا قران سارو هنا الدوري سمعي ولا الكين قرب استاغ ها هادي اللي قرب استاغ خليل ونداوي نفطي اذا نهر يا بل قبل سوماليات بانهاي مقعي مستقبل هاي قحمل هوي سوماليات بانها يسقوا آب السوماليات وين إنا ني إنا سوماليات نوانا إلهي نوغا عبسادا حتى ما لده ورنا تدجعش السان وقو هاي سيسيد مقعيد مكور هادنا قف ده يوسحل قامي ملاركة سوماليات ربقين كعبسادا إلهي كعبسادا حقيقة رادية إنا كولالكين داد كاللجوغو قرب بادو باهنتين وقرب بويدين كقباهن وقبتا قرب أما قرآن سارها نقطة أما قلبي لو دجيها نقطة أما وحو تبانو يلو ويديها نقطة محاسو مالي لغوية ماين فيوس لسكورات سدو لس بومبونيو هستي سلسوقاتو أمر والبح لغو سوقرتو كوة لجوغا أيا وحو كوة كدادير وايدة كوة فيديو ياشو سوقاريان مركا ليلة دينا كان قلبي غالوغا عياري وحا سمعين لهم بي سمعين لها واي ويو دير نحي لكن كل لجوغا إيه هستو وشي ذي إيه ما أوجد ميا إنه ربي عز وجل إلهن لبعت ذو كان إنه أدينه كوك يعني كره هذا ما هذا الله داسي بدريا مقال كان يوجد به وحنا عد سدا عد وضد رأي إنسان خليل مركي خارة إنه مقدسه كسو حنو صدي وسنعين وح هذا هاي ميت كعسو لبا إن حرير جعيل أو لبا وكرد حي جبدا لكن أنا يجرين وح قيانا يد من دابيا سدا إن إنسان جرين لعقو بدريا أي كق هذا قليل أو سببي in xaaladiisu ay sidaan noqoto afar edeyntii kula yusoo jeedisay youtuberiska qarkood iyo waliba dad ay wuxuu shiin ku tilmaantay oo muqaal ka duubay qaliil oo xaaladiisu ay xuntaa inta ayan muqaalkan ku soo gabagabeynaya adoo daahir noqon kara xumil lama dabaasho dibintaynu muqaalkan mid la cayna ku kulmi doono mar kale meel kale maxamed saciid saxaaf maca salaamaha